Dowladda hoose ee degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyay ku hawlanayd dib u dhiska iyo hagaajinta xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka warantay wadooyin iyo sidoo kale xafiisyo kala duwan oo cusub ay dowladda hoose ku soo kordhiyeen mas'uuliyiinta oo horkacayo Maayir Maxamed Muraad. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheikh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidha oo si wada jira warbaahinta Saaka ula hadlay waxay ka warrameen dib u dhiska iyo dadaalka ay ugu jiraan qurxinta xarunta dowladda hoose ee muddooyinkii u dambeeyay ay gacanta ku hayeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidatan: in joogna waa xaruntii dowladda hoose ee degmada Burco, runtii haantii waa aragtaan isbeddelka ka muuqda wadooyinkan saddex geesoodka ay dowladda hoose ku dhex marayana waa taa maanta gebagabada ku jirta. Iyadana insha allahu tacaala aanu dowladda hoose ka dhex samaynay mashaaricuhu way fara badan yihiin. Toddobada bilood ee sanadkan cusub waxyaabihii noo qabsoomay ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah gaadiid badan oo dowladda hoose aanu u iibinay 60 bilood. Waxaa ka mid ah mashaariic laba wado oo aanu iyagana xariga ka jirin 60 bilood, qaarna iminka gacanta aanu ku hayno socdaan. Markaan soo gunaanido, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, intii halka nooloo qoray anigii golaa degaankuma aanu joogno, waxaanu insha allahu tacaala ballan qaadaynaa inaanu sii labanlaabno shaqada magaalada iyo degmada. Waqtigii anagu 2012 siday ahayd isaga maanta ay farabadoaisaaadi ka dambeeya ayaa ku qabateen laba dabaq weyana waa dhammaad. Insha allah waxaan rajaynaa inuu bishan ilaa ta dambe horaan inuu dhammaado. Waa laba dabaq weyaan, waayo soomaalidu cagtiraada weygaaga uu kula marya taga. Waay meeshii aanu joognay weyaan waa xafiiskii ee guddida fulinta iyo taa u dhacay saddexa wado saddex bala ku dhigan injineerkii maanta dhisay dhiici taagay uu maartay maxamed uu kala doono. Marka waxaanu waxaas wixii cashuurtii dadkaanu ka qaadnay waxaanu waxqabadkaygii xogayaha dowladda xogayaha ka warramay. Laakiin waxaanu is leenahay intii aan timaadeen wax badan baa ka qabateen degmada Burco, laga yaaba wax badanna wayna seegeen. Laakiin waxaan tirada labaad ka wado in ka badan baan ka sameynay magaalada. Haddii la isku daro golayaasha deegaanka iyo maayaradiibi kula deegaan oo ka waxqabad badan ma soo marin. Dardargelinta iyo sidoo kale dib u dhiska xafiisyada dowladda hoose ee degmada Burco ayaa noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee muddooyinkii u dambeeyay ay ku sameeyeen maamulka hadda gacanta ku haya dowladda hoose ee degmada Burco. Maxamed Matan Gabalaax, Sahan TV, Burco.